warqadaasi waa warqad rasmiga ahayd oo maxkamadda ka soo baxday. Waa samariga xukunka. Wuxuu sheegayaa laba ka mid ah ciidankaas in death lagu xukumay ama dil lagu xukumay, saddex ka midana in lagu xukumay 40 sano. Laakiin meesha markii maalmo laga jaray, maalmihii lasoo dhaafay, wax laga jarjaray, 29 ay ku dhawaaqeen. Sagaal iyo soddonkaas naftigeeda maalmo kale ka jar maaya, waxay gaaraysaa adiga in ku dhow 38 sano. Waxay dadkaasu xaq u leeyihiin, sida meeshan lagu sheegay, appeal 14 maalmood inay ku qaataan. Waxaan goobjoog u ahayn sida ay humiliation-ka ugu sameeyeen ama sharafta iyo karaamada uga dileen dadkaas, in maanta hortayna iyagana looga dilay, oo inta saraakiishii meesha taagneed laga rifay garaadadii, ciidan lagu soo deeyey, jeebal la jeebeeyey, isla markaas saf la geliyey, baabuur qafilan lagu shubay, taasoo aan u aragnay qayb ka mid a xuquuqdii justice-ka in la gaaray. Maxaa noo haray? Maxaa dadka u haray? Kow, marka koowaad wixii aan u dagaalamaynay ama xuquuqdeena ugu doodaynay waxaa ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee ciidanka ajnebiga ahi ka dhex shaqaynayaan inaysan ku xadgudbin mar dambo, oysan dil ula kac iyo midaan ula kac ahayn intaba u geystaan, ay ilaaliyaan, ay ogaadaan. Waxaana rajaynaynaa marshal kortiga ay keeneen Uganda inay example fiican u noqoto ciidamada ajnebiga ee waddankan ka shaqeeya, in ay ku daydaan oo hadda kadib ay iska ilaaliyaan in saas oo kale dhacdo. Saas darteed waxaan u haysanaa access Amazon hadda laga bilaabo, haddii aan aragno inay ciidankoodu xadgudub ku dhawaaqaya ku dhaqaaqayaan, inaan inform gareyno oo niraaho meeshaas meeshaas qaladkaasaa shalay iyo darraad ka dhacay, oysan u noqon karin. Labo, waxay leeyihiin dadka la dilay xuquuq la yiraaho meegdhow. Meegdhowga dagaalkiisii hadduu noo bilaabanayaa. Waxaan isku dayaynaa dowladda Uganda inay dadkaas rayidka oo sida sharci darrada loo dilay inay meegdhow u qalma ay siiso. Hadday sii weyso, waxaa noo diyaar ah internationally, annagoo adeegsanayna international law ama sharciga adduunka, inaan ku qaadno xukun oo aanay ka faka karin dadka Soomaalida oo la dilo inay helaan compensation amba wax la yiraaho meegdhow u qalma iyaga xuquuqdooda aysan noqon xoola la dilay. Aad iyo aadaan idinkugu mahadcelinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay xuquuqdiina difaacda laga bilaabo saacaddan. Waa ujeediin dad yar u istaagay dhibaatadaas, waana ujeediin waxa ka soo baxay. Aad u mahadsantihiin.